بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كينا وحا كويغينا هابك عنو استعمالينو برنامج كوود قيبتين نيكو باد سين برنامج كوود 2010 نو صوفرنا وحا نو تغينا بردك استارت all programs ama all programs wixii isticmaalaya dadka isticmaalaya wixii ka horeeyay barnaamijka ama windowska 2010 haddaad isticmaalaysid barnaamijka 2010 waxaad isticmaalaad qoreysaa all apps kaas ka isticmaalaysa ama all applications weeyaan kadib waxaa ku soo furmaysa daaqadan waxaad ka baadhaadaa folderka ku qoran yahay microsoft office 2013 waka markaad gujisid liiska haddana waxaa kuu soo baxay programmadii folderka ku dhex jiray ama faylashii waxaad tegaysaa xagga hooseysa oo ku qoran tahay word 2013 markaad gujisid barnaamijkii word 2013 baa kuu soo furmaya daaqadan kuu soo baxday waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee kala halkan ay kuu soo baxaysa macluumaadka ama informationkii qofka kombuyuutarka lahaa haddii magaciisa tahay ama ay tahay emailkiisa waa sidii logsoonaya barnaamijka ama office 2013 uu ku xidhmi karo emailka qaybtana kugu soo baxaya nuqullo hore u diyaarsan iyo shirkaddu ama cid kale diyaarisay oo halkan kugu soo sabgaraysay aadna haddaad u baahatid intaad sabgaraysid halkan intaad diyaarsatid nuqullo ku gaara aad xaggan ku sabgaraysan kartid taas oo ku marxinaysa ama ku ilaalinaysa xagga waqtiga maadaama waqtiga iyo joodiga maadaama aad samaynaysid oo keliya inaad qoraalka ka dhex bedeshin ee laakiin naqshadayntii iyo qurxinteedii ay ku diyaarsan tahay qaybtan oo wax ka kooban tahayna faylash magacyada ama liiska ku soo baxaya faylashii u dambeyd isticmaashay haddii aad u baahan tahay nuqullada mid ka mid a inaad dooratid nuqulkaad u baahan tahad eeganaysaa ood gujinaysaa daaqadan meeka kuu soo baxdo ay kuu qoran tahay magacii nuqulka magaciisa waxaad ku gurinsanaysaa markaa create waxa uu samaynayaa markaa uu kuu soo download garaynaya tembletka ama nuqulkan uu kuu soo download garaynaya haddii markaa uu kuusoo helo nuqulkan sidiisaas kugu soo dhigayaa haddii si internetkan ku xidhnayn ama cilad kale u jirto documentiga kuma soo dhalad garanayo ka baxaynaa haddii aada u baahan tahay markaa inaad samaysid nuqul bannaano adigoo nashqadaynta aad nashqadaysid aad qoraalkaad u baahatid ku qortid sidaad nashqadaysid waxaad tegaysaa document blank document baad tegaysaa daaqadana kuusoo furmaysaa daaqadan oo aad arkaysid xaashida inay laag tahay markaa aada u yar tahay halkan haddii aad u baahdid markaa inaad ballaadhisin ama araggaaga ku wanaagsanaado waxaad tegaysaa view kadib waxaad tegaysaa zoom daaqada ayaa markay kuu soo baxdo waxaad ka dooranaysaa cabirka aad doonaysid ma waxaad doonaysaa inaad 100% uu ka dhigo daaqadan iminka inoo furan ee intaa leeg ayuu ka dhigaya 100% ma waxaad doonaysaa inaad 100% ka dhigo mise waxaad doonaysaa 200% ka dhigo mise waxaad doonaysaa xaashida inuu la keysiyo u fiirso intii hore ka weyn tahay laakiin marnaba gaari mayso xaashida inaad page with kadib waxaa la odhanaynaa markaa okay saasoo kale ku qoranaysaa markaa qoraalkaagii wanaagsananaysaa haddii aad u baahatid inaad soo saartid mastaradii jambiga ahayd iyo tii sare amaad qarisin waxaad tegaysaa view kadib waxaad tegaysaa ruler rulerta haddaad sax saartid waxaad arkaysaa mastaradii sare ama tii jambiga ahayd labadaba inay kuu soo baxeen haddii aad ka qaadidna ogsoonow ka qaadmaysaa halkan sare waxaa kugu soo baxaya documentigaaga titlekiisa ama cinwaankiisa baa kugu soo baxaya haddii aad u baahatid inaad documentiga titlekiisa ama cinwaankiisa aad bedeshin waa inaad sabgaraysaa marka hore si aad u sabgaraysidna waxaad tegaysaa file save halkan waxaa kugu daaqadan kuusoo baxaysaa waxaad ka dooran karaysaa qaabka ama halka aad ku sabgaranaysid hadday tahay inaad ku sabgaraysid one drive-ka oo emailkaaga ku xidhan oo kaasoo kale haddaad ku sabgaraysid meeshaad u baahatid waad kala bixi karaysaa documentigaaga adigoona isticmaalaya.